waan wanagsan daawadayaal kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeye magaalada laasacaanood dagaal maalintii toddobaad qaatay ayaa weli ka socda duleedka magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool ciidamada somalilan ayaana madaafiic ku garaacaya magaalada laasacaanood madaafiicda sida istabajoogka ciidamada somalilan ay saaka ugu garaaceen magaalada ayaana waxyeello xoogan u geystay dad shacab a iyadoo ciidamada deegaanku ay isku daehayaan inay magaalada ka riixaan ciidamada somalilan saraakiil aada u tiro badan oo ka tirsan ciidamada somalilan ayaa iyagana iska dhiibay dhinaca maamulka puntland dagaalka xooggiisa ayaana waxaa uu ka socdaa saddex goobood oo ku hareeraysan magaalada laasaxaanood deegaanada dagaalka hadda uu sida tooska uga socdo waxaa ka mid a deegaanada dagaalka uu sida tooska saaka uga socdona waxaa ka mid a deegaanka gooye moragaan iyo weliba xeerada gooja cadde oo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalka xooggiisa uu ka socday ciidamada somalilan

xabajoojintii halka dhinac ahayd ee maamulka somaliland ay habeen hore ku dhawaaqeen qaramada midoobay oo maalmihii ugu dambeeyeyba warar kala duwan kasoo saaraysay magaalada laasacaanood ayaa muuse biixii la xaqiijiyey inay u aqoonsatay in dembiye dagaal uu ka geystay magaalada laasacaanood islamarkaana la filaayo in looga yeedho maxkamadda heeg dhanka kaleetaa hayadaha xuquuqulinsaanka qayba ka mid a ee ku sugan gobolada s c ayaa xaqiijiyay inay hayaan ccaddaymo ku filan oo tacdiyooyino ay geysteen ciidamada somalilan dhaanka kaleeta muuse biixi iyo xisbiyada mucaaradka oo xalay tashir ku yeeshay taniska guud ee magaalada hargeysa ayaa soo saaray war isku mid a taasi oo mucaaradku ay sheegeen inay soo dhoweynayaan xabad joojinta halka dhinaca ee xukuumadda madaxweyne muuse biixi ay ku baaqday balse xabad joojintaasi ayaan noqonin mid dhaqan gashay waxayna uga sii dartay xaalada magaalada laasacaanood لكا كلا عيدا ماذا سومالي لان ايا قبي هام بسو بنا اي اي سل لقيا دي اي كل غايان قبل كاستانا يضع اضو هالكا سنة وكاسو دا ابابو لددك شعب كا اي وضان او اي دون هيا اي اي تقال كاكا قيب قاتان اي تقال لقال العيد عيدا ماذا سومالي لان دولو دا فاتر هالكا اي سوماليا او اي اضان قرمد حوقن لقا دي ددك ديگان كاما اني باتد حوقن كلا كل ما يا عيدا ماذا سومالي لان اي اضو باغنا او درتاي حدود الله

dagaalka maanta ka socda magalada laascanood maalintii toddobaad ayuu galay iyadoo ciidamada maamulka somalilanna ay madaafiic markaasi ku rusheynayaan magaalada laascanood sife gebi ahaanba shacabka aysan u nabadgelin xalay oo dagaalku u istaagay siqdexana ay ahayd ciidamada maamulka somalilan madaafiicda ay soo tuurayaan kama aysan nasanin magaalada laascanood waxaana xaalada aad moodaa inay marba mar ka dambayso ciidamada maamulka somalilan ay awood u adeegsanayaan shacabka ku dhaqan magaalada laasxaanood shalayto ilaa iyo daraad dagaalku waxauu ahaa midkii ugu cusla maanta waa uu ka daran yahay ciidamada maamulka somaalilan waxay banneeyeen shan fadhiisimood oo ay kulahaayeen gobolka sanaag waxayna usoo ruqansadeen dhanka magaalada laasxaanood ayagoo gebi ahaanba ciidamadooda lixdii beri ee dagaalku ka socday magaalada laasxaanood gebi ahaanba ku jabeen ayaa haatan waxa ay dareemeen culays xoogan oo markaasi dadka deegaanka ay ka heleen yacni dadka deegaanka oo markaasi garab siinaya sidoo kaleetana deegaanada deriska oo ayaga laftirkooda hub iyo weliba saanad markaasi ugu deeqay sidoo kaleetana qabiilaadka markaasi ay walaalaha yihiin ee dhanka maamulka puntland ayaguna shalayto ay soo gaadhsiiyeen magaalada laascanood inka badan boqol iyo konton tighnika ah kuwaasi oo lagu garab istaagayo shacabka lagu xasuuqaya magaalada laascanood dagaalka ayaana weji cusub yeeshay iyadoo ciidamadii maamulka somalilan ee ku sugnaa gobolada kale loosoo daabulayo magaalada laascanood dagaalku aad ay u adeeg yahay ciidamada maamulka somalilan waxay banneeyeen inka badan laba farisimood oo saaka sumaxnimadii hore ciidamada jamaahiirta ee gobollada a c c ay gebi ahaanba ugu daateen dhufaysadii sidoo kalena ay ka saareen deegaanada sida toos kaha oga socda dagaalka waxaa ka mid a deegaanka gooye mooragan iyo weliba sidoo kale goojacade oo mar hore ay qabsadeen ciidamada jamaahiirta ee gobolada a c c waxayna u muuqataa jabhada esnm inay gebi ahaanba haatan culays saarayso sidii ay dib u qabsan lahayd deegaanka goojacade ama saldhigi weynaa ee cidamaajabhada esnm ay kula haayeen goojacadde waxaadna moodaa xaaladu inay tahay mid faraha kasii baxayso iyadoo weliba ciidamada maamulka somalilan shalayta laga qabsaday inka badan shan deegaan oo markaasi ay ku sugnaayeen ciidamada jabhada esnam ciidamada jamaahiirtu waxay soo bandhigeen laba boqol iyo konton ka mid a dad ay soo qqabteen maydad iyo waliba dhaawacyo aada u tiro badan oo ay ku sheegeen inay yihiin ciidamadii jabhadda esana jabka soo gaaday maamulka musabixi waxaad moodaa inay tahay arrinta ku khasabtay xabad joojinta halka dhinaca ee geb ahaanba aan suurtogelin jamhuuriyaddii xoogga badnayd ee awooda badnayd ciidamadii tirada badnaa iyo tichnikadiyo hubkii casriga ahaa ee qaarkeed la sheegay in laga soo qaatay wadanka jabuuti or somalilan oo soddon sano isku diyaarinaysay sidii gebi ahaanba ay hulka ula similayd soomaaliyada kaleeto una qabtay cuqdad weyn oo markaasi ka dhalatay sagaashan iyo kogii xiligii soomaaliya ay burburtay ama burburka ay ku sugnayd ayaa gebi ahaanba lix beri oo dagaal u ka socday magalaa lascaanood lagu jebiyey dabcan arrintaasi waxaad moodaa in ummada soomaaliyeed ay ilaay xilligan la yaaban yihiin qabkii weynaa ee soddon sano maamulka somalilan ay la madax taagayeen sidoo kaleetana ay ku raadinayeen xornimo lix beri ayay caruurta iyo haweenka ku dhaqan magaalada laascaanood ugu daateen dhufaysada ayagoo hubkii iyo weliba saanadii ay wateen ciidamada maamulka somalilan ay tahay midda maanta ciidamadooda lagu xasuuqayo santago dhanka kaleeto waxaad moodaa in mucaaradka yo iyo maamulka somalilan gebi ahaanba ay u midoobeen dagaalka ay kula jiraan qabiilka beesha dhulbahante ee ka socda magaalada laascaanood waxaadna mooddaa qarankii somaliland la baxay ee soddonka sano markaasi isdiyaarinayay inay maanta qabiil aad uga tira yar marka loo fiiriyo qabiilaadka kaleeto ee haatan isku bahaystay dagaalka ka socda magaada laascaanood inuu gebi ahaanba ay gam ka siiyaan waxaadna moddaa inay hubkoodii ciidamadoodii iyo weliba wax walba oo markaasi ay ku haysteen gobolka sool gebi ahaanbaa laqaqabtay oo ay xidhxidon yihiin muuqaal dhowaan laga soo duubay goobta dagaalku ka socdo waxaad arkaysaa wasiira ka tirsan maamulka ee somalilan oo markaasi baxsanaya sidoo kaleetana jamaahiirtu ay caydhsanayaan waxaana la arkayay ambalaasyo iyo weliba sidoo kale gurma deg dega oo gaadhay funmaha hore ee dagaalka ciidamada maamulka somalilan waxay ka helayaan caawin dhanka maamulka een ismaaciil cumar geelle ooan ognahay inuu soo diray in ka badan labaatan iyo shan gaari oo tichnika ah kuwaasi oo qayb ka ah dagaalka ka socda magaalo laascaanood dhinaca kaleto ciidamadii ku sugnaa beledweyne ee midooda nabad ilaalinta afrika ka tirsanaa ama ciidamada atmis ka tirsanaa jabuuti ayaa loo daabulayaa magaalada hargeysa sifo ay uga qayb qaataan dagaalka ka socda magaalada lascaanood marar badan mucaaradka dalka jabuuti waxa ay ku eedeynaya ismaaciil cumar geelle inuu colaada qayb ka yahay sidoo kalena uu hurinayo dhexdhexaadna uunan ka ahayn xaalada cakiran ee lagu xasuuqayshacabkamaadsi kastaba ha noqotee dagaalka maalintii toddobaad qaatay ee ka socdo duleedka magaaladacaanood shacabka reer somalilan inta badan waxa ay u arkaan inuu yahay mid dulmi ah waxaana ka hadlay culimmada ku sugan magaalada borama boroca hargeysa iyo weliba barbera iyagoo si kulul ah arrintaasi uga hadlay muuse biixina ku eedeeyey in dagaalkani dhallinyarada ku dhammaanaysaa ay yihiin kuwo markaasi lamarin habaabiyey islamarkaana shacabka reesa laasacaano dagaalka lagu qaaday uu yahay mid dulmi xooggana oo muuse biixi iyo xukuumaddiisu ay geysteen wasiirada iyo weliba xildhibaanada maamulka somalilan ayaana ku kala aragti duwan dagaalkani uu muuse biixi ku qaaday magaalada laasacaano afartoddobadii maalin ee dagaalka uu ka socday magaalada laasacaanood jabkii ugu weynaa ayaa la gaarhsiiyey ciidamadii ka amar qaadanayey muuse biixi inka badan laba boqol oo askari ayayna dadka jamaahiirtae shacabka ree laasacaanood gacanta ku dhigean ayna soo bandhigeen dadkaasi la qaqabtay ee ciidamada somalilan waxaa ka mid ah saraakiilsa sare halka saraakiil kalkaranaha ay isku dhiibeen maamulka puntland waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka gacani bil xaaladu sida ay u eg tahay santago aad iy aadbaad umahadsan tahay xaalada magaalada laascaanood waxaad moodaa marba markaga dambeyso inay weji cusub yeelanayso ciidamo aada u tira badan iyo saraakiil katirsan maamulka en somalilan ayaana isku dhiibay ciidamada maamulka puntland ee ku sugan magaalada tukaraq dhinaca kaleeto waxaa jirta saraakiil ayagana isku dhiibay ciidamada jamaahiirta kadib markii ay ku baxsan waayeen dagaalkii ay kula jireen jamaahiirta iyo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada laascaanood xaalada weji cusub ayay sii yeelanaysaa maamulka somalilandna baaqyo kala duwan ayay dirayaan aya oo dadkaasi ku tilmaamayo inay yihiin argagixiso isku bahaysatay inay burburiyaan jamhuuriyada somalilan waa sida a hadalkuu dhigeen si kastaba ha noqotee odayaasha dhaqanka waxgaradka somalilan kasoo jeeda ayaa iyagana baaq u diray labada dhinac ygoo weliba si gaara ula hadlay muuse biixi isla markaana ka codsaday in ciidamada uu ka soo saaro gobollada a c c si markaasi wadaxaajood loo galo odayaasha dhaqanka isimada maalmihii ugu dambeeya ku sugnaa magaalada laasacaanood ayaa iyagana dhinacooda tilmaamay in mowqafkooda uu cad yahay islamarkaana ay doonahayaan in ciidamada somaliland marka hore laga saaro gobolka sool si wada hadalka uu u furmo somalilan ayaana aaminsan in ciidamada ka dagaalamaya magaalada laasacaanood ee la dagaalamaya ciidamadoodu ay yihiin ciidama ka yimid dhinaca dowlada deegaanka soomaalida maamulka puntland dowladda federaalk ee soomaaliya iyagoo weliba carabka ku dhuftay in dowladdii hore ee maxamed cabdulaahi farmaajo ay magaalada laasacaanood keentay ciidamo aad u tiro badan ayna yihiin kuwa la dagaalamaya ciidamada somalilan ee ku sugan duleedka magaalada laasacaanood dhanka kale waxa ay tilmaameen in argagixise ay joogto magaalada laasacaanood islamarkaana ay qayb ka tahay dagaalka ciidamada somalilan lagula jiro maamulka somalilan ayaana toddobadii maalin ee dagaalku uu socday waxa ay kasoo saarahayeen warar kala duwan oo markaasi isburinaya iyagoo marna dadka deegaanka ku tilmaamaya inay yihiin argagixiso marna codsanahaya in wada hadal ayla furaan dhanka kale ciidamada kasoo gudbay ee la sheegay inay kasoo gudbeen dhinaca dowladda deegaanka iyo maamulka puntland ayaa mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka wacane aad yaad baa umahadsantahay santago ma jirto wax ciidana oo markaasi maamulka puntland iyo weliba dowlada deegaanka soomaalida ka joogo gudaha magaalada laascaarood marka laga reebo qabiilaadka deegaanadaasi oo iyagu dadka ay walaalaha yihiin ay la dhasheen ay iskubeesha yihiin ay dhulbahantana isle yihiin oo ay usoo gurmadeen sidoo kaleetana ayy markaasi ka caawinayaan dagaalka halkaasi ka socda dabcan ninama eeganayo walaalkio la dilayo hooyadio la dilayo gurigiiso gubanayo gebi ahaanba nina ma fiirsanayo waxaana moodaa shacabkii iyo gawaariadii tichnikaaa ee l

dad udhasha beesha dhulbahanta qaybna ka ah dagaalka ka socda magaalaa laascaanood waana arrin markaasi maamulka somaalilan ay u arkeen inay yihiin ciidammo ay soo geliyeendowladadigaanka somaali maamulka punaanka kale dagaalkani waxaa si weyn u cambaareeyey qaramada midoobay iyo hay-adaha xuquuqu insaanka oo iyagana sheegay inay hayaan caddaymo ku filan in muuse biixiiyo ciidamadiisu ay tacaadiyooyin xoogan ka geysteen magaalada laascaanood santago hay-adda lanqayrta cas ayaa war kasoo saartay dagaalka toddobada beri ka socda magaala laascaanood iyadoo eed culusna u jeedisaymuse كنا تلمانتي إن حسوق يبركعين أي كجستين وده مجال الأصعانات شرعية هيد مركي مده افريقيا?

ay ku tilmaamayaan waxa ka socda magaala laasxanood inuu yahay argagixiso iyo ciidamadooda a ku dagaaamaymsmaia مامول مضح بنان ماها ومامول متبضن اعتراف رياضي نيجي ولي وح كتر دولة فدرالك. تيجا ندى نلاقو لنا معنا ينا دولة فترالك أيه حاضت كان حتى طبعا لبعض اللي نعبي حل بعندى يكون مثل يجي دولة فترالك واي شو كان لبعض الجلابة مركي ل ل لجحد يقولها الشعب يا أقل كسر دولة فترالك دولة فترالك مع ها أي كجح هذا شيء قابل نوع أي قوة هذا حس مجال الله سبحانه إن هرت دولة فترالك سوماليا وحد مدا إن مامل كا إن سومالان أي سيدا تاي <applause> أولاد الجرين كرين مامل سومالان waxaan ognaha in wadahadal u socday iyaga iyo waliba dawladda federaalka ee soomaaliya ayna tirsanayeen tabashooyin ay ka mid tahay in dowladdii hore ee soomaaliya ay xasuuq ka geysatay gobolada maamulka somalilan sidoo kalena dadkan shacabka ay tabanayaan in la xasuuqay oo waalidiintood iyo eheladoodii ay ku waayeen xasuuqii nneteen nnty on kii ama nneten nnety gii loogu geystay maamulka somalilan marka xaaladda markaad fiiriso maamulka dawladda federaalka e soomaaliya waxaa kelita ee maanta ay tallaabo qaadi karto waxaa weeyo inay ciidamo qarsoodiya soo dirto inay gargaar deg dega la soo gaadho dadka shacabkaa ee ku dhaqan magaalada laascaanood laakiin wax intaa ka badan ma samayn karto ta kale markii la fiiriyo dastuurka dawladda federaalka e soomaaliya wuxuu dawladda awood u siinayaa in qof kasta oo soomaaliya meel kastoo lagu xasuuqo ama lagu dulmiyo inay si deg dega u gaadho sidoo kalena ay garab siiso laakiin haddana waxaa ka horayso shacabkan mar hore waxay tabanayeen dhibaatooyin in la geystay waxaana moodda cadhadii ay qabeen inay maanta ku furfureen dadka shacabka a ku dhaqan magalada laascaanood si kastaba ha noqotee dagaalka maalintii toddobaad ka socdo magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool ayaa xaaladu ay kasii daraysaa iyadoo ciidamada somalilan aad moodid tagtikada iyo habka ay isticmaalayaan inuu yahay habkii ururka argagixisada ee shabaab iyagoo furimaha hore ee dagaalka lagu jebiyey haddana magaalada laasacaanood kama aysan nasanin hoobiyaasha qaraxyada iyo hubka waaweyn ee magaalada lagu soo tuurahayo ciidamada somalilan ayaana dagaalka foolka foolka jab weyn logu geystay kadibna waxaa ay u isticmaalayaan hubka kiimikada iyo weliba kantaallada ruddada dheer inay ku soo tuuraan gudaha magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool